muddo hal sano ah oo aan shaqaynayay dad baa waxay caadaysteen ama reer koraad ha ahaadeen ama reer gudaha ha ahaadeen inay maamulka koonfur galbeed habeen iyo maalin ay been ka sheegaan oo ayagoonan arkin oonan imaanin wuxuusan maamulka ahayn ay sheegaan baydhabaa xasuuq ka dhacay xasuuqa micnihiisaanan la fahmin baydhabaa dad lagu dhameeyey koonfur galbeed baa saas u yeelay wax ay caadaysteen ay ahayd oo aan laga xishoonayn waxaa u badan dadka siyaasiyiinta ujeeddada ugu weyn oo laga leeyahay markaa weydiisidoo la sheekaysatay xisbiyada mucaaradka ah waay markay shir isugu yimaadaan ay waxaad ka sheekaysanayaan waxa ay sheegayaana ugu badan waxaa waaye dowladdan ula jeednaa adinka maaha war annaga baad naysatay maxay dowladda ula jeedaa dowlad maxay noo dhintaanay annaga wax dhibahoon qabna male annagaa isku tashanay annagaa isxallinay annagaa heshiisa maxaa adiga shahaada zuur u noqonaysaa oo been nooga sheegaysaa oo waxaanan qabin u sheegaysaa oo habeenii maalin dad aan naga dhimanin nooga dilaysaa oo masiibo noogu shiraadinaysaa soo nin damiir lama tiid soo nin siyaasadda rajo ka leh sooma tiid soo nin muslim ah sooma tiid soo nin xishoonayo ma tiid waxaan sooma ogi in laguu qoraayo oo taariikhda ay kuu gelayso sooma ogi in aakhiro lagu qoraayo ilaahay kugula xisaabtamayo intee ku dhintay la dil wiira waxaan rabnaa beenta aan raadka lahayn ee la caadaystay ee dadka siyaasiyiinta sheeganayo oo xamar jooga ay u bateen habeen iyo maalin ay dadka reer koonfur galbeed ugu dulqaadanayaan ay sheeganayaan nama qabato mana ka aqbalayno intaan ka badan uguma dulqaadanayno hanaga raalli ahaadeen waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego intii aan xilkayno intii joognay waa ogeydeen maalin maalmaha ka mida ma rabo inaan aada ugu dheeraado 11 qof oo dad reer koonfur galbeeda yaa hal subax nin inta la soo kacay baa waxaa lagu laayay gaalkacyo xasuuq kaas ka weyn maa jirin weligii wax sheegaayo ma maqasheen dadka sheegaayo oo baydhaba lasku xasuuqay leh meesha xasuuq uu ka dhacay dadka ka yimid waay kii asagaa ma sheegaayaan kama xishoonayaan annagii baa xishoonayna nala xasuuqay hal subax yaa dad masaakiina oo reer koonfur galbeeda oo beer shinni ah ka shaqaynhaya oo 4 qof oo dhalinyaro ah xoogooda sabcanayo yaa inta loo soo dheelmaday baa la xasuuqay oo la dilay weligii wax sheegaayo ma aragteen haddana kuwii yeelay baa waxay leeyihiin waxaa la xasuuqay baydhaba xasuuq ka dhacay weligoodna baydhaba maysan arkin waxaan rabnaa marka annaga wixii xunba xaawo saar waayo wixii xun xaawo saaraa la yidhaahaa wax walba oo xun waxaa la rabaa in annaga nala saaro naloo sheego annagana aan dhegaysano dadka reer koonfur galbeed ninkii raba maanta koonfur galbeed horey u socotaa horumar bay gaartay way midaysan tahay way isla jirtaa way isla socotaa way isku tashatay way tashatay waxayna rajaynaysaa guul maantana waa arkaysaan meeshay marayso koonfur galbeed ku dayay maraysaa maanta